wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed cabdi xayir maareeye ayaa maanta xariga ka jiray xarunta horumarinta hal-abuurka iyo fikradaha casriga ee beeraha ee markii magaceeda la soo gaabiyay loo yaqaano CIAD oo soo kordhisay wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya xaruntan oo noocooda markii ugu horeysay abi Soomaaliya laga hirgeliyay maanta ayaa ka shaqeyn doonta horumarinta beeraha, curinta fikradaha iyo hal-abuurka xalka waara u keeni kara. Beeraha, cilmi baarista iyo sidoo kale tignoolajiyada beeraha casriga ah. CIAD waxay fursado u abuuri doontaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyadoo soo saari doonta ganacsiyo beereedyo cusub, daraasado la xiriira suuqa, iyo soo saarida habab cusub oo la jaanqaadi kara isbeddelka cimilada ee saameeyay beeraheena. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ayaa tilmaamay muhiimadda ay xaruntan u leedahay wax soo saarka dalka, shaqo abuurka dhalinyarada iyo horumarinta tignoolajiyada beeraha Soomaaliya. Maanta halkan wasaaradda beeraha iyo waraabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaanu ka furnay xarunta horumarinta hal-abuurka iyo fikradaha casriga ah ee beeraha sidaad arkaysaan Center for Innovation an agro-partnership development ayaanu ka furnay 30 sano markii ugu horeysay dalka Soomaaliya hay'adaha dawladda xaruntii ugu horeysay loogu talagalay inay horumariso hal-abuurka casriga ah beeraha inay horumariso waxaan ugu talagalnay inaanu ku taageerno dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka soo baxaysa ee doonaysa inay maskaxdooda ka shaqaysiiyaan oo sameeyaan fikir cusub, hal-abuur cusub oo beeraha inay sameeyaan. Dadka researcherska ama dadka sameeya daraasadaha sameeya ayaanu u furnay, aan ku taageeri doonaa, halkana imaan doonaan, fikrada ay walaan, ay doonayaan inay ku dhaliyaan maskaxdooda kaga shaqaysiiyaan, wax casri ah ku keenaan, ayaanu ku taageeraynaa. Haddii Ilaahay idinka ka dhigo, wasaaraddu ku taageeri doontaa. Kuwa socon doonta. Waxaan dhegaystay Allah u naxariisto abwaan weyn sooraan oo dhalinyaro jaamacad ka baxday oo khudbadeynaya. Oo leh adeer anaku shaqaydi ma siinay inay 2 sano 10 sano wax idin soo darayay. Marka anaga shaqaana weydiinay idinku shaqaana abuura oo idinku waxaan ku fikiraa oo adduunka horumarkaad aragtay ee diyaarada leh ee horumar leh ee tiknoolajiya leh maxaa la dhahay wixii hadda soo baxay artificial intelligence leh dad jaamacad ka soo baxay lifay ee maskaxdooda ka imaanaysa oo Facebook aan ku waalanay leh oo Twitter aan ku waalanay leh arday ayaa fikiray hal-abuurkaas sameeyay adduunka oo dhan maskaxdooda qabsatay kulligana ku taxana marka innaka maskaxdooda kuma jirto dabcan haa wayna ku jirtaa. Laakiin laga yaabo dowladoodu sidaa u taageerayso iyo sidaan anagu u taageerayno dowlad ahaan ama Afrika oo dhanba inay ka diciifsan tahay sida adduunku dadka hal-abuur kale u taageeraan inay kala duwan tahay dhici karta. Marka maanta wasaaradda beeraha waxaa sharaf noo ah inaanu halkan maanta ka furno xaruntii hay'ad dowladeed furto ee ugu horreysay ee taageeraysa hal-abuurka. Sidaa arkaysaan waxaanu ku taageeraynaa oo annagu aan u dhisayn garaynay dhalinyarada ku fikiraya wax la xiriira beeraha horumarintooda. Laakiin inta hay'adaha kale dawladdu ma soo gaarayaan kuwa kale xitaa waa taageeraynaa. Hadday diyaarad ka shaqaynayaan waa taageeraynaa. Halkanay ku fikiri karaan xaruntooda wasaaradda hay'adda dawladeeda. Hadday ka hadlayaan tignoolajiya waa taageeraynaa. Hadday ka hadlayaan cilmiga maragtay kale ay ka fikirayaan ilaa inta hay'adaha kale iyo qaranku sameynayo meel tan lamida oo weyn. annaku qof kasta oo Soomaaliya oo ardaya oo wax bartay oo doonaya inuu maskaxdiisa ka shaqeeyo oo wax soo saaro maskaxdiisa shiilo wax cusub keeno wax horumar leh keeno ayaa halka lagu taageeraya wala soo xiira agaasimayaasha waxay amar ku qabaan contactigiisi waa qorantay xarunta dhalinyarada Soomaaliyeed hal-abuurka Soomaaliyeed mufakiriinta Soomaaliyeed baanu ku marti qaadanaa inay la soo xiriiraan space baan siinaynaa kafe baan siinaynaa shaah baan siinaynaa taageeraan siinaynaa waxay ku fikirayaan inay ka midha dhaliyaan taageera baanu siinaynaa aad baad u mahadsantihiin ayaa Nuur Xirsi Shabeelle TV Muqdisho.
abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhamaana adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada